hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxay deeq raashin gargaar ah u qaybisay ilaa 300 qoys kuwaas oo dhawaan ka soo barakacay abaaraha ka tagan gobolka Gedo iyo duqeymaha ka dhacay gobolkaasi. Qoysaska la siiyay gargaarka raashineed ayaa muddooyinkii dambe waxay ku dhibaateysnaayeen gudaha degmada Baardheer ee gobolka Gedo. Ugu horreyn guddoomiye ku xigeenka hay'adda Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo goobta raashin qaybinta ka hadlay ayaa ka warbixiyay deeqda ay gaarsiiyeen Baardheer. Telecom Foundation maanta waxay ka jawaabaysaa baaqi ugu yimid maaragtay gobolka gaar ahaan degmadan Baardheer, kaasoo sheegayay in dadkii ay soo barakaceen ay ku soo barakaceen magaaladan Baardheer, dadkaasoo runtii abaaro oo ka soo barakacay waxyaabaha sii fudayna waxaa ka mid ah in dadkii xiriirkii ka dhexeeyey dad Soomaaliyeed waa badanaa dad isxiriiriyey oo markii abaar dhacday istaa kulay ahaayeen meesha waxaa ka baxay markaa xiriirkii Hormuud telefoonkeeda isticmaalayeen. Taas markaa waxay keentay dadkii inay abaarihii runtii uu ku baaho. Taas markaa maanta waxaan ka jawaabaynaa markaa 300 qoys ayay Hormuud ugu talagalay maanta in degmadaani ay ku siiso raashin kala duwan. Raashinkaasi ka kooban bariis, baasto iyo bur iyo saliid. Runtii Hormuud baahida ka jirta degmada Baardheer ma ka jawaabi karto 100%. Oo anagoo marka faa'iideysan waxaan ugu baaqaynaa markaa ganacsatada, culimaadiinka, ururada iyo dowladaba in arintani si dhaqso loogu soo jawaabo runtii. Dhankiisa guddoomiyaha maamulka degmada Baardheer Cabdullaahi Nuur Xasan Cadu oo madasha ku sugnaa isla markaana la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyay Hormuud gargaarkaasi, waxa uuna sheegay in shirkadu ay qaaday tallaabo mudan in lagu daydo. Hormuud Foundation baaqyadanadii ay uga soo jawaabeen deeqdaas oo dhan 300 qoys ayaan meesha ugu qaybinaynaa. Saad arkaysaan waxaa goobjooga Hormuud Foundation mas-uuliyiinta ka socotay, wakiilladii ka socday. Waxaan leenahay marka arintan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalayaasha ah meel walba ay joogaan, jaaliyadaha, shirkadaha ilaahay deeqaha uu siiyey sidii maxaan ku raadaa Daabshiil iyo Hormuud iyo dhammaan maxaan ku raadaa shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada inay soo gaaraan dadka tabaalaysan oo walaalahood ah. Dadkan waxay ka soo kala barakaceen qaybo fara badan oo isugu jira oo dhanka gobolka Gedo, xuduudda Lalakiin iyo sidii Faafaxdhuun, Buusaar, Gariley iyo maxaan ku raadaa Siidimo, Ceelcadda, Ceelgaduud ilaa dhammaan dhulkaasay ka yimaadeen dadkan. Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, guddoomiye ku xigeenka gobolka Gedo, ayaa isna waxa uu sheegay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka soo jawaabtay baaq ay hore u jeediyeen oo ahaa in dadkan gargaar la soo gaaro. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay, waan u mahadcelinaynaa Hormuud Foundation oo maantana soo gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baardheer ee barakacyaasha 300 qoys halkan ku siisay raashinka kala duwan ee hadda guddoomiye halkan uu ku sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Hormuud Foundation inay noqoto baaqii maalin dhaweyd aan halka ka jeedinay maamulka gobolka iyo degmada. Dadkii barakacyaasha ahaa oo aan ugu baaqnay dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka iyo caalamka iyo cid kasta oo samaha iyo wanaaga jecel in ay la soo gaaraan dadkan dhibaataysan kaalmo, in jawaabtii ugu horreysay ay ka bixiyeen Hormuud Foundation, aad iyo aad baan arrinta ayada ugu ammaanaynaa. Waxaan idin leenahay barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayr. Geesta kale culimaudiinka, odayaasha dhaqanka ee degmada Baardheer ee gobolka Gedo ayaa soo dhaweeyey in qoysaskan danta yar la caawiyo sida ay diinta Islaamku qabtana ee nafarayso in las caawiyo. Waxayna uga mahadceliyeen Hormuud deeqda maanta ay gaarsiiyeen. Shirkadda Hormuud oo ka soo jawaabtay baaqii ay joodiyeen deegaankan gobolka Gedo gaar ahaan degmada Baardheer markii ay ku habsadeen abaaraha ba'an oo xilli adag ay dadkii galeen, siday ula soo wadaageen gurmadka degdega ah oo dadkii walaalaha ay ugu soo gurmadeen, aad iyo aad baan arrintaas ugu mahadcelinaynaa. Hormuud waa shirkad dad walaalaha isu tago Islaam ay leeyihiin, aad bayna dadka Soomaaliyeed ee ummadaha dhan ugu gurmataa. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadcelinaynaa Hormuud Foundation oo sida qiimaha badan oo sharafta badan oo dadnimada leh oo wanaagsan uga soo jawaabtay baaqii
maamul heer gobol iyo heer degmo iyo baaqi bulshada bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku soo barakacday abaaraha soo barakiciyeen calaalkii iyo baaqi ay joodiyeen ee adduunka Islaamka iyo ummada Ilaahay ba u joodiyeen jawaabta degdeg ah ay ka soo bixisay Hormuud aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mid majaasaan u celinaynaa Ilaahay ba ha ka abaalsiiyo meeshii ka soo bixiyeen wax baraka leh oo fara badan oo wanaagsan Alla u beddel hoqeyr qab Allah ugu beddelo ugu dambeyntii Quraysh Aadan Cumar oo kamid ah qoysaskii la gaarsiiyay deeqdan ay uga mahadcelisay doorka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ka qaadatay caawinta dadkan dhibaateysan Hormuud Foundation oo maanta soo gaarsiisay 300 oo qoys raashinkood oo ay magac dhabeen dadkii iga horeeyay run ahaantii dadka maanta raashinkan qaadanaya waa dadkii mudnaan aan isleenahay dad danyar ah qaxooti ah meel walba isaga yimid barakacayaal ah kuwa Kenya ka soo qaxay kuwa abaarihii ka soo qaxay kuwa xooluhu ka dhamaaday kuwa beerihii ka baabeen waxay isugu jiraan dad badan oo aad anaha qabada badan ay u qabsadeen marka jawaabti aad ka soo jawaabteen maanta dadkiina u daqateen waxa idin leenahay jisaaqayr Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ajir iyo xasanaha idin ka siiyo Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka jawaabta baaqi qeyladhaanta ahaa ee abaaraha kaas oo ka soo yeeray mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya Abdul Salam Gule, Shabella TV.